جامعه هارفارد يونيفرسيتي فرعاد مقالده عير غابو ايا مناسبه قلن جبن او قبتي اردي دمهيستاي فكالتيده كلا دوون اي جامعاداسي بخصو وحانا مناسبه قلن جبن تارديداسي كسو قيب غلاي مسؤولين تمامولكا غوبلكا والدين علماء الدين وايل وحقرد مامولكا يا معلمين تا جامعادا iyo waliba mudan iyo marti sharaf kale waxaan ugu horeen halkaas ka hadlay gudoomiyaha ku xigeenka jaamacadda Abaarsat University ee magaalada Ceyrigaabo iyo madaxweynaha jaamacadaasi Saciid Axmed Maxamed Cadami iyo waliba macallimiinta iyo ardayda jaamacadaasi ka qalin jabisay ee sidoo kale socda jaamacadda Abaarsat University sanad kasta waxa ka baxa arday kala duwan oo dhigta heerar kala duwan ee waxbarashada ay u sareeyso kuliyada master programka oo noocyo kala duwan ee jaamacadda ay bixiso waxa kale oo ku xiga kuliyada degree programiska ee jaamacaduna ay bixiso kuliyada kala duwan waxa kale oo iyadana ka barnay qaybta languageska sida english languageska iyo waxa kale oo jirta diplomooyin kale ee jaamacadda bixiso ee ilaahay waa mahadle jaamacaddu baashkii labaad bay maanta halka ka saareysa halka maanta waxa nagu qalin jabinaya arday kala duwan oo isugu jira heerar kala duwan waxbarashada aan ugu horeeyo kuliyada Master of Public Health and Nutrition oo maanta halka ka qalin gudaneysa oo ka qalin jabinaysa waxa aan dhamaan mahadnaqayaa hawlgalada jaamacadda Abaarsat University oo shaqo muuqiy miisaan leh haya gobolka iyo degmada labadaba maanta soo saaray ardayda halkan idin ka muuqata ee qalin jabinaysa oo qaybaha master toos sareeyso diploma ugu hooseeyso soo saaray inta kadib hadaan warbixin kooban idin ka siiyo jaamacadda Abaarsat University ee Ceyrigaabo campus waxaanu aasaasnay 2019kii horantiisi waxaanu ku bilownay kuliyada luqadda ingiliishta oo kaliya hormoodkii kuliyada ingiliishta Cabdi Muumin Suleyman Yeeta maadaa ka gaadho arday badan oo luqadda garanaysa oo si fiican ugu hadlaysa waxirfadii gobolka ee luqadda ka bedeshay uu soo saaray ee ardayda ka qalin jabisayna sanadka kan iyo sanadkii horeba arday nambarkoodu fiican yahay buu aha waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa macallimiintii soo saaray ardayda masterta ee halkan maanta fadhida ee ka kooban public healthiga iyo monitoring and evaluationka ardayda degreega dhamaantood oo mahadnaqayaa een jaamacadda tan hadaan warbixinteeda idii koobo 2019kii markaan u furnay luqadaas aanu ku bilownay luqada aanu ku bilownay natiijadeedii maanta waa aragtaan kuwa kale ee masterta iyo degree waxaanu bilownay 2022kii ujeedada jaamacadda waa aasaasnay waxa weeye daayarta reer Sanaag markii iskuulada dhameeyaan waxay aadaan magaalooyinka kale si ay waxbarasho u raadsadaan ujeedadii ugu weyneyd ama goolkii aanu lahayn jaacadda loo aasaasayna wuxuu ahaa in daayarta lagu nageeyo gobolka waa halkan ka helaan waxbarasho tayadeedu sareeyso ujeedadaas ayaa tii ugu weyneyd ee aanu ka midaysnayn anaga iyo jaamacadda ay ahayd taana maanta midheediyadana way idinka markaanti ka ah runtii waxa weeye waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba aanu hambalyeynayaa oo hambalyo kaliya laabo u dirayaa ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Abaarso waxaanu farxadaa in jaamacaddu ay nasiisay fursad runtii aan ku barano oo aan gurigeyga anagoo joognaa shaqadeedii joognaa runtii aan ku kororsan karno aqoonta si aanu maxay tii ugu kobcino garaadkeega kulli ardaydu waxay barateen laga arkay way fiican tahay sida awgeed my name is Abdullah Hussein Darwish I am one of the graduating students in this university today. Therefore, I want to thank, first of all, my faculty teacher, Mr. Yeeta. Secondly, I want to thank the administration of my university. Good morning, everyone. Today is a day of celebration after a year and a half of dedication and hard work. We stand here not just as students but as a proud graduates of ATU English program. Waxaan leeyahay marka dhamaantiin ardayda maanta halka ka qalin jabisay hambalyo Abaarsat University waa jaamacaddii ugu horeysay ee bixisa master dalka laga heli kariyo taana ku leeyahay waqti ma filay master tii ugu horeeyay laga qabto Soomaaliland laga qaado waxay hirgelisay jaamacadda Abaarsat
جاعدنا قبل جواح بدل بكبدش وهذا النقطة قوتها. I recognize the presence of all of the dignitaries here today. I welcome everyone to this August occasion. You all are welcome to our graduation ceremony. waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay sheekh albaladka magaalada ceyrigaabo isuduwayaal aqoonyahan mas'uuliyiin ka tirsan asxaabta qaranka taliyayaasha militariga iyo booliiska iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka sanaag jaamac maxamuud warsame oo dhammaantood aada ugu hambalyeeyey ardaydaasi qalin jabisay warka oo kooban dee maanta wax kale ma yaalin waxaan hambalyada iyo farxadda la wadaagaynaa ardayda qalin jabisay iyo jaamacadda abaarsatag waxa weeyaan la wadaagaynaa hambalyada iyo farxadda la wadaagaynaa waxaan ilaahay weydiinaynaa subxaanahu watacaala alle inuu kuwa garabkooda ku galo aqoontooda uu ka dhigo mid anfacda dadka iyo waxa weeye diinta iyo dalkaba anfacda ayaan ilaahay weydiinaynaa aada baan ugu hambalyeynayaa ardayda waqtiga dheer iyo halganka soo qaadatay ee maanta taagan farxaddoodii waxaan leeyahay congratulation waxaan bogaadinayaa oo hambalyeynayaa ardayda qalin jabinaysa maanta ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Abaarso maanta farxad weyn bay tahay inaan kala soo qayb galno dufcaddii labaad ee ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda muxuu ahaayey Abaarso Tech jaamacadda Abaarso runtii maaha markii koowaad aan ka soo qayb galno xafladdooda waxaan u qiraynaa oo aanu wasaaradda waxbarashada aan boqolkiiba boqol kalsooni ku qabnaa aqoonta ay bixiyaan jaamacaddani oo ah aqoon tayo leh oo intii ay gobolka joogtayna midho fiican soo saartay oo aan hubno inay wax weyn ka bedeshay saaxadda aqoonta ee gobolka waxaana ka muujinaysaa heerka ay ka taagan tahay dhismaha luuqadda waxaan mahadcelinayaa ardayda qiimaha leh ee maanta qalin bedelanaysa marti sharafta uu hoggaaminayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka runtii ardayda waxaan ku leeyahay hambalyo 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 mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadcelinayaa waalidiintii qiimaha badnaa ee idinku tabcay oo aan iyagana mar walba leeyahay waa mahadsan tihiin salaanka bacdi marka koowaad waxaan aada iyo aada u soo dhoweynayaa u hambalyeynayaa ardaydan quruxda badan ee iyagoo gurigoodii jooga oo nabad qaba oo aan cilmi u doonan meel kale ka qalin jabiyey jaamacadda ka mid a jaamacadaha gobolka Sanaag mar labaad waxaan salaamayaa mahadaq gaarsiinayaa waalidkii ku soo tabcay ardada maanta ka baxaysa waalidku habeen iyo maalin wuxuu soo jeeday wuu ku farxaya maanta ardaygaa ka soo baxay jaamacadda ardaydana waxaan leeyahay shahaadadaad qaadanaysaan maanta maanta shaqadu nin bilaabatay alxamdulilahi rabbil caalamiin raxmaan raxiim maalinka mudiin ugu horeyn waxaan salaamayaa ardayda qalin jabinaysa ee kuliyadaha kala duwan ardayda mid baan leeyahayoo kolba arday baan soo ahaan jiray macalin jaamacadeed baan soo ahaan jiray waxaad gelaysaan intiina shaqaysa maahay intiina kale waxaad gelaysaan jaamacaddii ugu adkayd oo ah suuqii oo ah waraaq baad sidataan halkan iska dhigo bal waxay aada soo barateen ku shaqo gala
xisbi ahaana anagu hadaan u kulmiyeenahay waxaan ku faani karaa maanta oo oran karaa gobolkan Sanaag horumarkiisu kulmiye kama horreeyay waxaan mar labaad aan aad u salaamayaa oo ugu hambalyeynayaa ardayda maanta halkan xafladda loo fadhino iyo waalidintii ku soo tacabtay waxaan mar labaad ugu hambalyeynayaa dadkii ku soo tabcay ee jaamacaddan abaariso mas-uulka ka ahaa qaybtada farceedan ceergaabo koor ku socda qalin jaban maahe qalbku waa furan yahay waxaan ugu horreysiinayaa dee hambalyada munaasabadda oo deetaraynu isugu nimiyaa ardayda ka qalin jabisay iyo waalidiintood iyo macalimiintood oo mar baan wada mahadnaqayaa jazaakum allahu khayran waana u wada hambalyeynayaa hambalyo cilmigaasna mid in anfaca ummaddeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna anfaca allah idinka dhigo aad ku anfacdaan xagga waxbarashada haddaan ka hadlo runtii waxbarashadu ma dhammaato mutanabi nin shaacir oo carab wuxuu yidhi waxbarashadu waxay tahay sidii nin kacaba badda kacaba intaad ka cabto weliga kama dhammaato oo waxa weeyaan murugu u baahan tahay example gaaladuna runtii nin gaalo ingiriisi wax baray oo ahaan jiray scholar wuxuu yidhi waxbarashadu is from cradle to grave cradleku waxa weeyaan waa from gurgurashada ilaa dhimashada intaad qabriga galeysa waxbaad baranaysaa diinteenuna runtii aad iyo aad bay runtii waxbarashada ugu waa u maaragtay u dhiirigelisay rasuul calayhi salaatu wasalaam kelmaddii ugu horreeyay loo uu ku yidhi jibriil calayhi salaam wuxuu ku yidhi iqra wax akhri buu ku yidhi ardayda runtii waxaan ku baraarujinayaa in ay runtii wax akhristaan guud ahaan ardayda qalin jabinaysa waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan oo ka horumarsan kaya hadda ku jiraan in ilaahay la kulansiiyo ka gobol ahaan annaga fariinteeda aanu ku leenahay munaasabahan marka laga yimaado hambalyada waa fariinta amniga oo hore ay uga hadleen culimmadu uga hadashay oo taliyayaasha uga hadleen sababta loogu soo celcelinayo amnigana waxa weeyaan muhiimadda uu u leeyahay nolosheenna haddii amni la waayo waad ogtihi noloshu inay suuro xumaanayso suurtagal aanay noqonayn waa cabdirasaaq xaaji axmed warbaahinta qaranka soomaalila ceergaabo